wali hal rasme <laughs> ee laku deerayay tabashadii koonfur galbeed soomaaliya ayo ku qabtay qaar kumida nuqulka kamidambeyska ee dastuurka kumeeldeerka soomaaliya ee geeka lanqiibiya baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya taas oo yarreedan fiirowshaha kudareeras muddooyinkii ka dambeeyay beridka muqdisho balse xubnaha gudiga xubno guddiyada dastuurka federaalka kami tala an koonfur galbeed oo xildhibaaniya kumid tahay in saacdoog ilaha dhaafise edii aan ku horjeedsadeen nuqulkan <mucholka> ka dambeey ee qoristiisi dareerasi hanasoyoo sheega ini koonfur galbeed wal faa-ide ninka jarna balse dadaal fara badan i wadaduuhow saacado badan qaadad kureed waliilka guuleysaday ini haal lakudere nuradiin yuusuf gama oo kumida xubno guddiga reedan fidowka dastuurka yo use sheegay ini haal lakuderi fariin usaaquryo ska sheegay sharanin shalkan oo sacdo inka dambeey dareerayanka dambeyntii haal waar lakudeeri walina use sheegay ini arantan iyo dadaal xoogangeliyeen in ini haalla gudeera ulhayka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen gudoomiyaaa go golasha iibka baarlamaanka federaalk soomaaliya sheekh aadan maxamed nuur madowe iyo ulhayka soomaaliya hasanowshae maxamuud walise tilmaamay ini da dadaaladii iyo wadadoohowkii dareeray anka dambeyntii laga guuleysaday in huno gudiyada dastuurka koonfur galbeed ka metland rielaankanaga humnoogaas waana la ambaqaada ini baarlamaanka geeko kamise langeibi utubiyada ha ku gudbi dooda waana la korsheeyaay wejiga saddexaad ee dastuurka ani lan guda gala koonfur galbeed soomaaliya yo markii kubatay arantan walaa hoogla laku muujiyay iyo oolan argaayo iniy khataraa wajahday aan saxyowka afarta u taban korayta dastuurka aweystimo warteel karlaadi muqdishow